gudoomiyaha gobolka gebiley kusimaha maayarka caasimada gobolka xogayaha dowladda hoose xildhibaano ka mida golaha deegaanka isuduwayaasha laamaha wasaaradaha ee gebiley ka howlgala iyo saxaafadda ayaa saaka wacyigelin ka hortaga xanuunka khatarta ee coronavirus ka bilaabay 10 goobood oo bulshada gebiley isugu yimaadaan kuwaasi oo ay ka mid yihiin 3 sariimadood ee ugu ballaadhan gebiley xarunta agoomaha isbitaalka dhimirka saldhigga iyo jeelka magaalada gebiley iyo goobo kale oo aad u fara badan barasaabka gobolka gebiley mudane maxamed cismaan axmed indhabalaac oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay olole caafimaad oo runtii isugu jira ee wacyigelin runtii iyo nadaafadii oo sare loo qaaday wacyigelintaasoo ku aadanayd xanuunadan runtii la kala qaado oo runtii ugu weyn yahay xanuunkan imika nagu soo kordhay caalamka oo dhan ee coronaviruska iyo xanuunadii kale caadigaa sitanisheshinka iyo caafimaadkaba sare loogu qaado qashinkana laga ururiyaya dhammaanka wada bilaabmay gobolka gebiley degmooyinkiisoo dhan halkan maanta waxaanu shir ballaadhan ku galnay xaruntan gobolka gebiley oo ay naga soo qayb galeen maamulkii degmada iyo isuduwayaasha dhammaan ee laamaha kala duwan ee dowladda inaanu maanta wacyigelintii ah aanu runtii ka bilaawnay degmada gebiley oo runtii aanu soo marnay soona kormeernay agab caafimaadkii sanitationkana lagu nadiifinayo aanu qaybinay meelaha xarumaha u ah ee dadku magaranaysa dee ku jiraan ay ka mid tahay jeelkii weynaa uu ku xigo isbitaalkii dhimirka uu ku xigo xabsigii ama saldhigii dhexe iyo xaruntii agoomaha kuwa waxaan u qaybinay alaab yaro qadar yaro ah kuwan sanitationka iyo looga hortago nadaafadda caafimaadka iyo saxada waxaanu kaloo kormeer ku soo marnay xarumihii ama mchyadii caafimaadka oo runtii shaqo muhiima u haya bulshada oo runtii saddexdaa xanaanaba ay hayaan adeeg badan farinta aan u gudbinaya waxay tahay gobolka in bulshadeennu dee waa bulsho islaama runtii in la kordhiyo mar haddii caruurtii lasoo fasaxay guryihii ma garanaysaa dee la joogo in nadaafaddii lasii labalaabo oo runtii talooyinka caafimaad ee layna siinayo runtii aad loogu dhegan ugnaado kolley inagu xad baynu la leenahay ethoobiya 3 degmaala leh waxaynu doonaynaa in socodka iyo safarada aynu ku tegayno runtii inaynu yarayno oo aynaan ma garanaysaa dee socodka badin si runtii aynu u yarayno kulanka dadka kusimaha duqa caasimada gobolka gebiley cabdi yuusuf daahir ayaa waxa uu baaq u diray bulshada reer gebiley warbaahintu halkaas aynu annagii warbaahintu iska raacno inagoo tii fulinayna 10 goobood ayaa aynu ahaa meeshaynu ka duulaynay jeelka xarunta dhimirka bilayska agoomaha 3 xanaano 3 sariimadood 10 goobood baa inoo boynt ahaa tii u dambaysay oo halkan aynu taaganahay waa sariimadii sare oo aynu ku soo khatimayno 3-4 goobood waxaynu soo siinaynay oo jeelka iyo saldhigga iyo dhimirka iyo agoomaha waxaynu soo siinaynay waxyaabihii caafimaadka lagaga hortegay asaasiga u ahaa oo laga hortegay xanuunkaasi ee aynu caafimaad ahaan lagu saboortigaraynayay waxaa saaka arooryadii hore xanaanada new gebiley ay ka bilowday xanaanoeen sariimadaha wacyigelin taasi oo xanaanooyinka 3 xanaanaba si goobjooga si deestabajooga ay u wadi doonaan xanaanooyinka si ay sariimadaha meelaha dadku isugu yimaadaan ay ugu kuurgalaan una waaniyaan sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada gebiley mustafa xaaj cabsiye iyo qaar ka mid isuduwayaasha laamaha wasaaradaha ee gebiley ka howlgalaa wacyigelin guud ka samayno goobaha la ysugu yimaado iyo goobaha had iyo jeer muhiimka ah oo ay ka mid tahay jeelku ay ka mid tahay dhimirka xarunta agoomaha saldhigga iyo sariimaduhu waxaanu saaka ku soo booqanay dhammaantood oo aanu wacyigelin ka jeedinay agabkii nadaafaddana aanu ugu qaybinay kolleyba dad islaama ayaynu nahay caqiide leh diin leh og dhimashadu waxay tahay haddana digniinta iyo kahortagu way fiican tahay in wixii la awoodi karay ee xagga wixii waxa lagu nadiifinayay inaa meelaha qaarkood meelahaad loogu baahnaa la siiyey sida antiseptic oo kale litoshi iyo alkoshi oo waxyaabaha dilaya jeermisyada loogu talagalay tide oo kalena waxaa loogu talagalay istuuliyada iyo waxaa in lagu maydho marka labadaasaa wada socday dhowr meelood baana laga soo bixiy sida jeelka iyo dhibirka aada iyo aada bay u mahadsan yihiin xarumaha caafimaadka inu soo marnay oo dadaalka ay hore bulshada ugu hayeen
سلم اللعبي شان تي قدبه وسارة عفمات كوي بروتكشن كا كورونا فيروس كا هاي سوا سارتي ويكمل تاي إن لغو فرح شو صابون تا إن هتوقف وقف عم بهندسية شو إنه مصر استعمال عم بصفتي هتو إنت وياه وقعد تيسا إنتو لعبة أصل كا وأفك سارو سيعملوا ده كبو قد بين هدو محايدة قف هدي ومحايدة قف عم بحمد يشوا إنه جوري جيس كتشوه إنه إيمان مالها هدت كسكوي مالتس تكسير على سري مالها وقاب عف ما بنسي دك دجا وقا وقارس ودور تاسو اللي جو عادي قالين هي حنون كا ما أنت أدون ككوب بهاي لكن أنا قم دام دا الإسلام أنا هاي دات كوين ولا سمان هاي هو صدو قد عوين وقد عكرا إلهي وين بري أنا وحنين إلهي نمسو قارسيو لكن waxa khasaba inaynu qaadano digtoonida iyo talada caafimaadka walaalina waxaanu nahay dad muslima mayrid la sheegayay gacmaha iyo nadaafadu kulka horeba way jirtay dad weysa qaba oo tahara leh oo muslima ayaynu ahayn qul la yusibuna ila ma kataba allah lana dad muslimiina taas ayuu naamisnaa laakiin markasta oo aynu wax ogaataan aynu kor u qaadno nadaafada waxa kor u kacaya caafimaad muxtar nuux ibraahim aerial tv gobolka gabiile masina daraar iyo habeen kala mudan sarfluhu ya salaam geedi money exchange صحر ماله سلوك ماله صنق ماله سكساك ماله يا لسا يرم حميل صرف قيمة معقولة كوكسيو سعر مانقلة صاحب كددوينه كصرف العقاها سيدة دولار كمرايكنك يوليب سومال لارشيلن سيدان احايب موي سبحان حرير مرو نفطو وين سيساقنا ساقال جاري سنفتا علاشان كما عالو السميعيد كالي صرف لها قيدي موي كصرف قيدي ماني اكسجنجي مردم مسكن موبيلك انتاد ودو سادك حبك صرف كتلسوم واسدا مركا دولار كاش كدي غيس را حدق سدح تضبط الضب حدق صدن صدن شان يلا باطن حدق قلي عدد كات ربطو كدب افرقيس تابو مركا كاش دولار كدي غيس را حبكن حدق لبط تضبط الضب حدق صدن صدن شان يلا باطن حدق قلي عدد كات ربطو كدب افرقيس تابو حبك صرف كاي ذهب مركا دولار كاش كدي غيس حدق هل ابر سغال حدق لحشن إبر إبر تضرب اللح إبر إبر حدق قلي عدد كات ربطه كدب أفرجست التابو مركز كاش دولار كدب جيسو حدق هل هل سجال حدق لحشن أفر إبر إبر تضرب اللح إبر إبر حدق قلي عدد كات ربطه كدب أفرجست كحل كصرف عدد والبوس صرف لها جيد ماني إكسشنج صرف قيمة سرية أذيع عصب أشد كده الذهب شيلي إيه ذهب هذا معمل أذيك أن عصبي عصرجاه وحه وكون سهلية إن أذيك هو تجوب بريجا جام وسجوب تعرض شقاق اللعب وحه وشيد أصحاب تعرض يهلك هذا تجوب دافع هالدنيا